soomaalida waa la isku baahan yahay in la iscaawiyo aniga waa dhibanahay 25kii bishii May ayay ahayd daawadayaal xilligii aanu la kulanay maxamed noor maxamed oo ahaa dhibane ama se qof muwaadin oo ay ka soo baxday buro qoorta warbaahinta qaranku xilligay maxamed la kulbisay waxay ku gudajitay shaqo maalmeedkeedii caadiga ahaa waxa aanu tagnay xilligaas oo taariikhdu ahayd bishii laga soo gudbay annagoo xilligaas u kurgalayna xaaladda mootooyinka loo sameeyay eeda iyo biid u bar sida uga hawlgareen asay yeeshay waxaanu la kulanay maxamed noor maxamed oo xaaladdiisu caafimaad ay tahay allow sahal isagoo duruufo ay ku gadaaman yihiin haddana mooto bajaajtii uu ku shaqaysanayay ay ka xanibeen ciidamada kala duwan oo fulinaya amarkii maamulka gobolka banaadir iyo dowladda soomaaliya ay soo saareen ee ahayd in ay mootooyinku noqdaan kuwa shaqeeya iyo bii loo kala qaado maxamed noor maxamed markii warbaahinta qaranka qof kasta oo soomaaliya uu ka dheehday muuqaalkii murugada lahaa aanu ka soo duubnay ee ku saabsanaa xanuunka haya ee burada kaga taala qoorta dad soomaaliyeed oo badan ayaa waxaa la soo xiriiray iyagoo hadday telefoon tahay iyo hadday qoraal tahayba ka bixiyay dareenno kala duwan oo ku saabsan xaaladda uu maxamed noor maxamed uu xilligaasi ku sugnaa dadkii sida weyn xanuunkaasi uu taabtay ugana soo jawaabay si degdega waxaa ka mid ahaa doctor axmed baashi oo ah maamulka cisbitaalka shaafi ka tirsan qaybtiisa qalliinka ayaa ka mid ahaa muwaadiniintii soomaaliyeed ee ka soo jawaabay qalliinka friigana ugu sameeyay cisbitaal shaafi ee magaalada muqdisho maxamed oo la qalay qalliin loo sameeyey 3 bishan aynu ku jirro ee juun ayaa maanta waxa uu rajaynayaa in uu cisbitaalka ka baxo si uu gurigiisa ugu qaato nasiino waxaanu ku booqanay cisbitaalka lagu qalay ee shaafi isagoo garab fadhiya doktoorkii qalay doktor axmed baashe dhammaantayo waxa uu nooga warbixinayaa bal doktoorku sida uu ku soo gaadhay ugu horreyntii warka maxamed noor maxamed iyo markuu arkay waxa uu dareemay iyo cidda kala shaqaysay doktore waan ku soo dhaweynayaa runtii waxay nagu soo gaadhay dabcan arrintaad baahiseen waxay gaadhay ummadda soomaaliyeed meel walbaa laga arkay kadibna dee daryeel bulsho niman la yidhaahdo runtii aada u dadaala oo arrimahaas marka ay soo baxaan markiiba ku dadaalay inay wax ka qabtaan ayaa nala soo xiriiray sidaasuu nagu soo gaaray xaaladiisii horeyna waa ugala shaqayn jirnay oo bukaano hore ay hore noogu keeneen ayaan saasoo kale maaragtay ka caawinay wixii annaga xagganaga nooga aadanaa markuu noo yimid maxamed nuur maxamed aniga iyo dabcan maamulka isbitaal shaafi arrintaas waa ka tashanay inaan maaragtay annaga qalliinkii u sameeyo iyaguna wixii kale oo maaragtay kharashaad ay ka bixiyaan sidaasaan hawshiisii ku galnay dabcan maxamed nuur maxamed waa aragteen waan aragnay xaaladiisi waan qiimeynay dabcan burada meesha kaga taalay baaritaanaan u samaynay ct scan baa la saaray inuu qalliinkii ka bixi karo oo qalliinkiisa laga maaragtay degeli karo ayaan ku qiimeynay sidaasaan hawshiisii ku galnay runtii iyadoo aan arkaynay inay hawshu aad u culus tahay oo maaragtay qalliinkiisu waqti badan qaadanayo waxyaalihii u baahnaa oo qalliinka lagu geli lahaa u diyaarinay qalliin 6 saac soconayay ayaan galnay runtii ilaahayna nagu guuleeyey isagoo caafimaad qaba wallaahi muddo dheer nuu qaatay yacni qalliin aad u adag oo xidida badan 6 saacadood oo xiliiroon taagnayn oo qalliin ku jirnay mar kale ayaanu maanta kulanay adigoo qalliin ka soo baxay oo kulankeenii ugu horreeyay wuxuu ahaa ee bilaabmay aynu sarnay 25kii bisha maantana waa 10kii bishii 6aad ee juun bal garabta soo dhowow maxaad dareemaysaa marka hore maasha allah caafimaad fiicanaan dareemaa galabta sida hore waan ka farxad badanahay maadaama anigoo iska murugaysan masaakiin tabar yarna iska ahay aan aniga adiga ku kulannay meesha la yidhaahdo degmada axmarweyne ilaahay tawfiiqda igu waafajiyay inaan adiga kula kulmo ina baafisay ummadda shacabka soomaaliyeedna ay soo gargaareen intii ay soo gurmo karto maanta maasha allah sida hore waa alxamdulilah wixii la sheegay dembi waa maadaama ay saas tahay waxaanu sii mahad celiyaa ninka la yidhaaho doctor axmed baash oo garabkayga fadhi oo maanta daawadeeda ilaah ahaaye garabkayga qabtay oo daawadeeda farii ka dhigay oo wax walba oo
dhibaatada aan ku jirana iga saaray murugad ihiisa jirana maanta iga degtay dr raxmi baashi aan waa mahadcelinaya horta ku shahaaday koowaad oo isbitaalka shaaf wax iga qabtay middeeda kaleeto waxaan u mahadcelinayaa wiilka oo i keenay oo ugu soo xiray daryeel bulsho oo igu maanta asagana dadaalka qod ka qaatay oo isoo xirogeliyay oo baashi la kulansiiyey